maamulaha xarunta caafimaad ee daaweynta quraanka iyo dhirta ee Shifa Al-Amin ee magaalada Ceyrigaabo ayaa ka warbixiyay isla markaasina bulshada gobolka Sanaag ugu bushaareeyay in xaruntaasi oo dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyay ay u keentay daawooyin kala duwan iyadoo muddadii xarunta caafimaad ee Al-Amin ay furnaydna dad badan ilaahay ku daweeyay Sheikh Cabdirsaaq Aadan Ahmed maamulaha Shifa Al-Amin oo sharaxay daawooyinka uu hayo ayaa wuxuu yiri halkan waa shifo alla aamin ceyrigaabo ama shifo cabdirasaaq marka dawooyinka cusub ee ay shifadu ku hayso ama ku marka yaala ee aan dadweynaha ku wargelinayno waxaa ka mid ah acshaabu typhoid bogaskan gacanta ku hayo waa acshaab loo isticmaalo typhoidka loo diyaariyey waxyaalaha wax ka qabanaya waxaa ka mid ah typhoidka amiibiyada jeermiska la yahdo dysenteriyada xundhuurta iyo xistiyada yaryar ee caloosha ku dhasha ka labaad waa acshaabu rheumatism waxaa dhir markaa loo diyaariyey rheumatismka waxyaalaha wax ka qabanaya waxaa ka mid ah rheumatismka iltihaabu lmafaasil xubna gubashada alaamu dahri warukab xanuunada dhabarka iyo rugaga dhareerka xubnaha oo markaa dhammaada dumarka marka carusadaha iyo wixii la mid ah baa loo diyaariyey waxyaalaha wax ka qabanaya waxaa ka mid ah xanuunada guunka ah ee riximka marka haya iyo inuu zuuliyo ifraasaat lagayra dabiici waxyaalaha riximku soo saaray qoyaamada aan markaa dabiiciga ahayn ee dheeraadka ah iyo inuu zuuliyo urta marka aan wanaagsanayn ee markaa riximku uu sameeyo waqtiyada qaar inuu xoojiyo difaaca markaa jidhka ayuu xoojinayaa wuxuu kaloo tarayaa inuu kordhiyo dhareerka iyo dhacaanka manawiga ee manida ee uu markaa soo saarayo iyo inuu dib u dhigo ganitaanka markaa ragga agtooda marka lilxaalaati nafsiya amraada marka nafsi ahaan u dhacda aan jirka ku dhicin laakiin nafta ku dhacda ayuu wax ka qabanaya sida marka qalaqa iyo hamiga iyo murugada iyo qamiga iyo baqdinta waxyaalahaas wax ka qabanaya isaguna wax ka qabanayaa masiga qofka oo jin iyo wixii lamid ay taabtaan il sicirka muhadinun lilcasaab wuxuu neerfayaashu dejinayaa wuxuu markaa suulinayaa xubnaha jirka ka mid a qaar ka mid a inay istaagaan nooca kaloo shifada ay ku diyaarisay waa shaayu ladfaal waa shah aad iyo aad u muhiima caruurta loogu talagalo caruurta loo diyaariyey loo sameeyey oo sii shah ah waxyaalaha caruurta uu ka caawinayo waxaa ka mid ah isaalatu lintifaaqaat waalghaazaat caruurta wuxuu ka suulinayaa caloosha inay markaa weynaato oo ay neefsanto sida caruurta qaar ka mid a ku dhacda iyo markaa gaas inuu markaa ku kaco dheefshiidkooda wuxuu kaloo ka suulinayaa majeeridda caloosha inay samayso wuxuu kaloo usoo jeedayaa hurdo macaan shaayu tanxiif waa shah loogu talagalay markaa dadka aad u markaa naaxay ee dufanka iyo subagu ku batay inay markaa isku dhuubaan shaaha dhuubista baa la yidhaahdaa marka isagana wuxuu jirka ka saarayaa subagyada dheeraadka ah ee jirku markaa uu sameeyey ayuu markaa jirka ka saarayaa dalayaado shaayulmacidda waa shah markaa caloosha loogu talagalay dheefshiid xumada ayuu qofka kala dagaalamayaa dheefshiidka qofka inuu markaa gubasho sameeyuu kala dagaalamayaa dacaqudhunkuu kala dagaalamayaa qurxatulmacidda gaastariga ayuu iyadana markaa ka daweynaya kala dagaalamaya insha allahu taala waa shah dumarka loogu talagalay oo muhiima isaguna wuxuu tarayaa markaa tandiim lidowra shahriya dhiiggii caadada ahee dumarka ee khalkhalay ayuu nadaaminayaa fadhiisanayaa wuxuu kaloo samaynayaa isaalatu alaami lmusaaxaba lidamfi xanuunada marka dhiiggu haweenka u yimaado la socda ayuu zuulinayaa waxyaalaha hormuunaadka markaa dumarka iyagana waa nadaaminayaa iyo neef qabashada wuxuu kaloo wax ka tarayaa qufacyada noocyadooda oo dhan wuxuu kaloo wax ka tarayaa jihaaska iyo habdhiska neefsashada markaa gubashada uu samaynayo ikhraaj xasawaat ilkila wuxuu kala kaxaynayaa oo soo saarayaa dhagxaanta keliyaha wuxuu kaloo samaynayaa ikhraaju lamlaax milixda dheeraadka jirka ku badata ayuu soo saarayaa wuxuu kaloo samaynayaa ololka ay keliyuhu samaynayaan iyo almasaalik bawliya meelaha kaadimareennada iyo qoyaanka u diidaya riximka wuxuu kaloo aad iyo aad u quweynayaa insha allahu tacala haweeneyda inay uraysato wuxuu kaloo samaynayaa isna riximka ayuu quweynayaa kaadida ayuu markaa soo daynayaa oo munashid lilkila keliyahana wuu firfircooni buu gelinayaa xaruntan caafimaad ee Shifa Al-Amin ayaa sidoo kale lagu hayaa biyaha samsamka waxayna ku taallaa xaruntaasi xaafadda Daalo ee magaalada Ceyrigaabo gaar ahaana kasoo horjeedka geerashka Dawaare Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaabo